Wararka ka imaanaya magaalada Buulumareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saaka aroortii ay ku dagaalameen ciidamada Atmis ee fadhigoodu yahay magaaladaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan milishaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaal ku dhow hal saac socday ayaa ka dhacay gudaha iyo banaanka magaaladaasi, waxaana la sheegay in xubno ka tirsan milishaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada Atmis ay ku leeyihiin magaalada Buulumareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Naciyada ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka culus, waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in labada dhinacba uu soo gaaray khasaaro isku jira dhimasho dhaawac. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab meydadkooda lagu arkay goobihii lagu dagaalamay, halka ciidamada Atmis ilaa iyo haatan khasaaraha soo gaaray aysan ka warhayn dadka deegaanka. Magaalada Buulumareer ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa fariisan ku leh ciidamada Atmis, waxayna mararka qaar la kulmaan weerar kaga imaanaya dhanka milishaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxay weereen fariismaha ciidamada Atmis ay ku leeyihiin magaalada Buulumareer ee gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo ay la kulmaan iska caabinaad xoogan, mararka qaarna uu ka soo gaaro milishaadka Al-Shabaab khasaare isku jira dhimasho dhaawac. Xaaladda magaalada ayaa saaki degan, inkastoo dadka deegaanka ay hadal hayaan dagaalka ka dhacay magaaladaasi oo u dhexeeyay ciidamada Atmis iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan milishaadka kooxda Al-Shabaab. Weli wax waraa kama soo bixin ciidamada Atmis ee ku aadan dagaalka ka dhacay magaaladaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee, milishaadka kooxda Al-Shabaab ayaa barahooda internetka waxay ku faafiyeen in ay weerar ku qaadeen magaalada Buulumareer ee gobolkaasi, halkaasii oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Atmis. Wiilkaygiiow, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet. Adeega adeega.